طيبين ابو غادي. السلام عليكم. هاكا باغي يرعل له تلفوكا. ها يرعل. السلام عليكم. هاكو رويد عبد الفرح. نيوز كايلي شيخ حويه ودقريسه ناقيه دلك دعيي مدحت كاها سمسميري حن يو لينو علي سمسميري حن يو فروره السيراي قبي. تاني حاجه ايه كو قرتين حولي وحي كو قرتين دد dadkay ku qorteen dhul bay ku qorteen fara badan deer weyn baa la galiyay ee ninka magaciisa ma kaga dhiman magaciisa ninka sorta guur yaan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay xoolaha inta lagu qortay nabaaxi sabaxay lagu xid xoolaha inta lagu qortay dibtana in tanii ho aad xaqi dadka horta weeyaan oo umada xoolahaadi waxa ku qortay faruuro waxa ku qortay naagtii samsafeeriyo xun ee ninki guriye waaweyn bay ahaayeen dhul badan bay heero shacabka oo inta subliyana waxaan ku soo dhaweynayaa aad baan horta ku soo dhaweynayaa xaqdaradaad maaragtan maanta xoolahaad gacanta ku dhigtay aad iyo aad waxaan kugu soo dhaweynayaa xoolahaad ka dafirtay ee aad u diiday oo xaqii dadka ah oo guur yaa ku leeyahay oo guuriyo oo guuriyo oo guuriyo aad baan ku soo dhaweynayaa marka ugu horeysa shacabka Soomaaliland oo dhan ku soo dhaweynayaan anigu waxaan u hadlaa dadkan hadli karayn in codka lahayn ee masaakiinta dabaqada hoose waad maqlaysay fadhi fadhi dadkii masaakiinta ehta biyolow biyo waayey anigu cidna waji kama rabo cidna ilaahay weynan waji ka rabaa waxa ku xiga xoolahaas doonayaa ragga la yiraahdo baarlamaanka fadhiya inta ay joogaan weynay odhad geliyaan ee magac sharaf la kaga tagaan waxa ku xiga ninka la yiraahdo aakhira yeelkeed ee haysta allahumma salli ala maxamed diyadu ku isaga iyadu ugu qoran yahay naagta siraayo faruur ugu qoray hudheelkaas hudheelka waxay leedahay dheeman hotel ninkaas habeen muu shaqo tegin saleebaan sheekh saleebaan baheeda khudbadu jeeday waa yaabaysaaba khudbada xaqa dadkan wuu cunay khudbad aad qurux badan buu jeedayaa maalinta ciidka iyo maalinta rabadaantay xooluhu madar waa cunay marka waxa weeye oodhad weyn la wada geliyaa calama reexaan la geliyaa ina xaashi laftigiisa dhul fara badan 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 bay isagana uu wiil ku qortay baa laga dhacay waxa aan aad u soo dhaweynayaa dadka dhacay waxaad ogaataan caruurteenii Soomaaliland in aabba iyo hooyada leen xabagta waa kuwa cabaya caruurteenii Soomaaliland waa kuwa darqeeda fadhiya iyaga oo cadilan oo dhamaata dhibaataysan ragga xoolaha dadka ku qorteen ee u diiday waxayna ka codsanayaa caruurta inaad guryo u dhistaan xoolahana qaataa Soomaaliland oo dhan bayna hanaysay hanaayaan u leenahay aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa idin ka qaadi kartaa iska yar waa magaciinni waxaan ka codsanaynaa caruurta yaryar homeless-ka ah inaad haddaad dhulka gadataan walaalayaal waa xaqii dadka caruurta homeless-ka ah ee dabaqada hoose inaad iskuul u dhistaan guri weyn ilaahay baa weynaad u dhistaan oo caruurta lagu xanaaneeyo waxaad ogaataan dadka baasboordayaasha wataa ee qurba jooga ee xoolaha umada boobaya inay dadku iskuwada mid ahayn qurba joog dhan badan oo ka xun baa jira arrintaas Soomaaliland inay israacdo weyna siyaasiga xun ee saqajaanka ee tuuga ah weynan meel uga soo wada jeesanaa dhalinyarada Soomaaliland maxaa shaqa haysaa weyna jawaabtu maxaa haysataan maxaa laydin ballan qaaday maxaa laydin qabtay dhalinyarada yaryar ee quruxda badan ee soo kacay Soomaaliland soo kacay maxaa laydin qabtay ii sheega waxa weeye xoolii waa la boobay oo dadkaas iminka ay baarlamaanku dhex galeen ee baarlamaanku wadaan ee buuraheedii dahabka xitaa laga sameynayo dhagxan jajaba ee buurihii dahabka la dhacayo dowladda iminka meesha qabsatay ee muuse biixi ilaleye jay baa laga sameynayaa muuse tuugada jooji muuse cidi kuma xisaabin muuse handaraabo cid ku xisaabisay inaadan ma jirto intaad guri aad leedahay intaad lacag haysatay inta bangiga ku taala gurigaaga iminka u dhow meesha shacabka 500 oo kun baad siisatay kaasha lacagtaa jabhad baad ahayd xagad ka keentay ninka kula shaqeeya maxamed kaayn gurigiisa kashkuley 500 buu kiraa buu ugu jiraa adiga maxaa xoolaha ku siiyay isaguna u baqteeya labadiina waa soo dagaalateen ina mire lacag ma haysto adigu lacagta xagad ka keentay ina mire waa ninkii barco xoreeyey aan kuu sheegay niyahow muuse handaraabo xagad adugu inaad lacagta ka keentay jabhadda waa loo wada dhintay anigayga kula hadlaya
تضبو ولا له يبقى كلن تي حاجة لعثك كين تي معنا حقوق عتبة نو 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 والله وركادي ناي مسبي وركادي نارتا مش راسا وركادي ناي أنا قو حبرت على وما قا حبرت على قبيل أنا قو الله قبيل بابي وصي أنا ناخد برعبة أرثا كادي دي برعبة حساب طبيعي أنا قبيل مرة بو تشعلي يوه بري يرسي بوغرا مرة بو أنا ودتك وحنو هذا يا ميل والبو وريسا ميل والبو قشين ميل والبو حنت هاي ميل ميل سنانتا ودك ملخا ومد قرب تشوقا وحن كعد سنيا إلى رسول سنة حسبي قاليا ومد قرب تشوقا وحن كعد سنيا جودة يدبد إلى ندلكينا دلكي وح كل عيا هو هب ما تكل عيا دلكي إن دلكي وحوي خطر بكشرة إن حاجة سياسة دي دبدة وينو كفر شلناي سياسة دي جودها وينو كفر شلناي ودن كينا إنا إنه كيف كنا في عن وهو مرين تيسة عدار وعسكري جانا عنو سياسة قرارين بقية بقلو مباحنا إن وحلالا قرتها في عن عسكري جانا إنتو كرسي وكفر ليو ولو تليال في عن لو سمايو إنتو عسكري وكرسي وكفر ليو مصبيحي إن وحلالا قبتو صوبتو حوية ودن كي وهندرابين يهي ميل سعطة يميل لحقاتينا يومدي وابغتي يسا ومدي واقاتي سن een fadhi fadhi hadaan soo sheego beere leedahay beere in loo sameeyo fiican dadka oo beerahaas een maartii xoogooda leedahay la soo baxo gata wixina basal haday tahay beero kale in la geeyo beerba barcowdhow oo dadka inta guriyo loo dhiso xitaa sandaqada ay ku sii noolaadaan dibanda leedahay beerta fasha ee meesh waxa weeye waxaan oolin wax leedahay maamulki ba ka dhintay maamul xuma meesha ka socota waxaan ka rajaynayaa umada Soomaaliland inad gacmaha isqabsataan oo dalkiina ka fikirtaan oo inuu iska fikirtaan oo dabaqada hoose ay ka fikirno oo umada iyo dalka ka fikirno wallahi oo billahi tallahi wadanka maanta waxa ku jira meel xun maanta burco waxa laga waa laga mudaharaaday ee waxa laga mudaharaaday burco waxa mudaharaadka ugu wacan waxa weeye gaajada dadka dadkii walwalaba reer Jabuutigi soo tuurayaan oo faruura iyo dawladdi siiray contract ku qaateen dadka walaal in xaqeena lagu soo tuuro oo mashleen ugu ceebayo oo dadkoodu walwalaa reer Jabuutiga inta soo kaxeeyaan oo ku soo tuuraya Soomaaliland aqaliga ka warmay dawladdan dadkoodu iyagana ciisaan ka qorqoray war Soomaaliland ka fikiray dadkii walaal ay ku soo tuurayaan rabashkii walaal ay ku soo tuurayaan wax walba rabashkii wax ta kan ee reer Jabuutigu ee wixii maartay warshaduhuis walaal ay ku soo tuurayaan ciidaadi ayaa laga qaadanaya magaalada maxalleeda een galbeedka waxa ay magaceedii way ga maqaaray ayaa laga qaadaray ciidadii baa la guranaya een ciidadii baa la sameeyay saltaa ka siiyay een wadankeenii dib wakala wakas buurii baa dhaxta laga guranaya walaalayaal umada Soomaaliland isku soo jeesta siyaasiga xun oo isku ridayna ninki siyaasiga xun dalka uu ku degaya isagu ma laha aabina ma laha inaga ala dhulkan Soomaal garan saylac weeyaan ciidadii loo yacdo maraakiib jeen isku qaatan ka xisaabta madalkiina buuri wala xadaya hadda wax la istaaray buur cusub la qaato wala barnaamaj waa ka diidan arintaas barnaamaj waxa soo dhaweeyna sharaf kaga taga dalka magac wanaag kaga taga Cali Mareexaan ina ku toogtay ee British ka han laga daba tago aniguna war ka daba tagayna Ingiriiska u sheegna arintaas ee habeen barka la toogtay ee ninka dilay ee u dilay arintaasna Ingiriiska loo sheegaya maadar weeyaan dawladda siirayo arintan waa laga daba tagayaa wasalaamu calaykum Soomaaliland hadda wala taa leenahay wadankayga oo jecelay horumarinkiisa oo jecelay dib u celi hadda wax maqlay Muuse bixo yiri waan imanaya bariga bal weynu eegi bar uu ka baqdaa Muuse horumarinaya ma iman karo wareeg doona umada Soomaaliland waxa ka codsanaya horumar inaynu gaarno warshada loo baahiyay gaas waad ninka xulay reer Jabuutiga dalkeena joogayna oo siciid ninka xoolaha dhacay wuxuu siiyay guri iyo gaari ninka xoolaha lagu qortaa laysa waxa mu dhicin waa lagu qortay fariidka fariid ku dhalay ee naagu ku qorteen ee de xoolaha ummada dad baa lagu wada qoray marka waxaan ka rajaynaya ummada inay xoolaha lagu wada qoray macalmaayaradu ku qorteen inaad ka dhacdaan oo taada anaga ku qoray fuck off waxa xoolaha ummada la dhacay ee ninkaas ninka inuu siiyay baa guri iyo gaari u dhiibay gaariga guriga uu ka qaaday marka uu diiday dhulkii inuu siiyay taa uu ku jiray masmaasqa dhulka balika reer Jabuuti aan dhulkeena lahayn ee daarta weyn dhistay balka waraba aan dhulkeena shaqo ku lahayn ee aan u dhalan
may wadashay awoogiisa sharaad baro maleeriya laakiin ay soo kuma dhalan wareer jabuuti marka waxaan jeclaan lahaa inuu businesskiisa wixii jabuuti la tago aanu dhulkeena ku milmin. Wassalaamu alaykum, bye bye.